warreer kala maano wala sin ogaayne ha ogaadi geeka biryaawu mayle karkariyo haa wali leey gabyaalad war dar miya lagu kariyay mise digsi afkiida wala karkariyo haa dhagan soy waan horalun ogaaday waan hada lo ogiya geedan soomaali maryoolay leey qabiil ha kan noqdi tabaan ha deerti may ambaahanta qaran i dawladnimo ambaahanta war muwaalanta dadada waa qabiil kala qabsaday war qabiilka dawladda lagu soo dhisay war kala ma haysa neew gabalku erin malka toobo haa war ka degan soy dalku idache dintay furgan e waldane yow dawli imbahanay waldane yow dawli imbahanay ha waldane yow dawli imbahanay war afkaada caalam lagu qabiyo heestaas galmudu ka qaad war heedha shirka obyo bal soo xiree mise wali waa furayaan war heedha haya madaxweynaha hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hore galmudu Cabdikariim Xuseen Guuleed waxa yiraahdeen warka Sanbaloosha lama qabno marka Sanbaloosha ma dhihin markii hore nimankaas ay la qaba xaqay ka keenan ayu beeninta warna miyow lang moqdu ka danfirgi wiliin aragdeena moqdiska ka danfirgo hayaan lagabo yoon ay lagabo dorma banka baahan war war ma haysan Sheikh Xasan Daahir ayaa leef soo galay war xabsiga haliga daayimay uu yiri war alleheen hadoo allehay oo talnahay qaraabanahay macallin Maxamuud yaan leeyu soo xad xirin oo yiri miya warniga soo xabsi ku jiro aroos galay faraha ka qaada war meel kale nala aadeena Xasan Daahir wuxuu yiri baalkii maxuu ahaayay ii sheeg sanbalowshi qabiilada aan 30 sano ku dhac jirnay maxuu ahaayay hanaga daayo wadaadku ayaan taano xabsiga dhaxdiisa nabad iyo nolol ku taageeraye goormo ku biiray warana waxaan la yaabana maxbuus reef soo galay waligaa ma arkin markaa odagu ma xiree malaha guriga waa degan yahay walaan aanu waxaan la yaabana Xasan Daahir oo Sheikh Sharif diiday oo Xasan Sheikh diiday Sanbaloolshan hadda nahayinaya wuxuu farmaajo ku taageeray Ilaahay amarkii miya odaga waa kululaaday hooyo ma gudli duqaan waan ugu wareersin almiina meheen ku xirtiino aan nafsane maando gobolka meheen la yira inta ku yaala war waa gobolka Galgaduud meeshu qeyre maanta kula kulmay odayaash wuxuu kaloo la kulmay wadaadadii ahlu sunno macallinku u horeeyo marka waxaan u maleeynaa kulankii ugu dambeeyay sagootinta inuu ahaa war macallinki markuu raisul wasaaraha la kulmay maanta dadka kor u ka salaamay wuxuu la yiri dan calafku ila jiri wanigaan jiciirte ciao nabad galiyo ciao nabad galiyo war raisul wasaara naftiis ma ka yaraysana heesay dhagan soyniyow war hooy reer mudugo dhahaad muranteen dhahaad muragteen maantaan idin hayna yari war galmudug war ma gaysiina maalin walba shaati cusub ay gashataa maanta cadaado ciidankii nabad sugudda oo la qarin jiray ayaa bannaan baxay Allah ilaahay kutubki inga dambo ya feeden waxayna dhahayn sagaal bilood mushaar ma qaadan waxay kaloo sii daba dhigeen dalcaadna ma aanan helin war garaadada ku dhuso mareeb lagu daldalay miyay ka hanaaqeen war garaada xaq bay u leeyihiin macallin la'aan ba haysa warna miya horta ciidanka nabad sugid leeyay iyo oo kuleetiga ka dhaganyay leeyla araga jirima iyo oo binaan maraagnaad wiljey mal aragna laakiin nabad sugid habbinaan ba tay gurbaandiyo buug dag le reer galmudug oo koowke war ma insaba ka saasana may baaq jeedan wallahi aan yeelin oo billahi aan yeelin wallahi aan laga yeelin ma sagaal bilood mushaar la aan ba maashu taagnaaneena oo nala dalacsiileen wallahi aan laga yeelin aan banaan baxno no gara taayirki no jido buk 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 hormada isaga oo nasiib darada ku haysta warka maanta ran daldaleysa amisom kick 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 bisa ka fahmi waan maqli jiray nabi allah nimba afko kugu aman hooyo abootay waan ku warsaa tusbaha aw shimee dhigti suratini war war ma haysiine muran iyo waxaan loo baahnayn waqtiga kullu misaane war yaab la jira maanta dawladda Kenya waxay dacwad kale geysay maxkamadda adduunka ICJ waxa ayna tiri garsoorka maxkamadda ama garsoorayaasha maxkamadda hal laga saaro madaxweynaha maxkamaddaas Cabdi Qawi Axmed Yuusuf oo ah nin Soomaaliyeed oo aan cadaalad ka sugeyn war hadii maxkamadda adduunka xataa Kenya u xato oo ay badda sido ka yeelimayno war waxa la yiri balaayo ninkii dalbada kullay ma badbaadisee annaga muruq buuran oo baraara ku waarnayo qaxootiyadii badnaa dhaqaale ka beerane boogaha intay sadhayeen bukaan socodkana yihiin inaan boobna haboon hadii ay ku balameen bawdada goortu ka jaba afkeesana ba ay ka qiro baroorta adaa maqlo bah iyo reer nooxigo hadhow soo baxayee baleeg afrika
ay bal eeg kenyaatu wuxuu isbiday war kenya ma akaliya balaayadana haysate south africa waa la yiri dukaamadii soomaalida ay boobayaan maxay naga rabaan dadkan war war ma isintee ugu darnayd shalay dhaxday haddii afghanistan arki jirtay in mooto soo qarxay toofiq ay ka dhacday shalay nin dharka ciidankii ka wey bacyaal badan ku wato oo mootada qarax ka soo buuxi ayaa markii dambe ku qaraxday hey waxaan ku warsadaa ad mootada markii qarxays ma wala jirta ki waday war war ma isinaagaas miyey madaxtooyada hirshabeel xasan mahdi wuxuu isu dhiibay shabaab kadibna waxay soo bandhigeen asagoo sidii gaal soo muslimay tawxiidka loo qabanayo war hirshabeel waxay dhahayn ninkaas 14 bilood koor ayaa xilka laga qaaday war ma ka shakiyeen war anigu waxaan ka baqayaa sidii saalax basbaado asagoo qarxaya in la arko war war ma isinaan u helay tiriyo socda oy shimay bilood eltiri inay u tahriibtiin ay oo ka tahriibay war wax kale laga helay warka naga dhageyso madaxweynaha eltiri wuxuu yiri nin hal xas qaba hadii la arko xabsiga la dhigo ragina waxa lagu xukumay nin walba laba xasi wax ka badan inuu guursado marka dalkaas ay ka jirin waa laga maseere halkaas bay iga shidan tahay afaweerki saas ma horum ku baray chaynaya ma wuxuu rabaa dadkii Ethiopia walintay inuu soo kabo war war ma haysiina wasiirka amniga Jubaland ee dowladdu ay xirtay amnesty international ka hadashay hal sii daaymay yiraahin war ma ay waxay dhahan ninkaasi la soo xira sharci ahad war nimayo waa la yaabay dowladdani markay Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo xirtay oo Muqtar Roob uu soo xirtay amnesty ma taageerina wasiirka dambigii subweyna war war ma haysane Jubaland mar hore xirirka dowladda ba jartay maan dhaw xirirka haday u jartay wasiirka maxaa loo soo xiray war waxa la yiri dad yow dibida qaar caabudan dhiraha daaqaysa oo diin ku kala durugsan baad dani midaysaaye Soomaalida maxaa u diidan inay israacdo war waa ku fahmay hindiya xabanaysaaye Imran Khan wuxuu yiri ra'iisul wasaaraha Pakistan hindiya weerar meen aan wayaabe hangoolkii galmudugyonka intiis aaday warna wasugu dhamaanta caadada ka banaabaxays asaga soo abaabulay war hangoolkii koonfur galbeedba waa fadhiyaaye hangoolkii galmudug maxaa kaxay war aan helin nabada naas la nuugalaa nabada weydi awoogoodna nar Jubaland maxaa nabad iyo nolol daba dhigay eeg baawe bulan way isku tashatay badeen onka ma fadhiyeen ma ino war shangaan golo deegaan u sameeyse war gobolka banaadir gudoomiyeeda hadda laga rabaa isbeddel cusub war Soomaaliland madaxweynaheedii Jabuuti oo aadanimayo war gudoomiyaha gobolka banaadir dad bilaash lacag lagu sii jiray ayuu ku joojiyay la yiri war haan lagu rooji Ahmed waran la ka jiray war yaa nimayo geedkaas ugu yimid nima waalan baatiin meeshan uu galkaxay ruuxaas ee taa maamada baso maradii magac lahay war awlaad sirwaalka dhiyaas aragay jirnay lan wiilo sirwaalka dhiyaa geedka koor ma aragnay niyaa nadaaf adina daaf nadaaf war yaa jaa gogar shooda war hishooda ma kan ilaalsha war abliga war allah idin dowro